asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaaqsan akhiyaartana daawaneysa kuna soo dhawaada telefishinka dalmar t v oo idinkaga imaana studiohn columbs ohyo aniguna waa shafi axmed barnaamijyada maanta idin hayna waxaa kamid ah inaa insha ala dhowaan ay bilaaban doonto barnaamij ah ku saabsan in dadkeega soomaalida oo ribada aa dadka diinta u diiday in ay department of delopmenti barnaamij diyaarinayso oo aan anagu maanta uga qaybgalnay statehouse si aan arintaas ugu lobi garayno ayaa waxaa dib usoo cusboonaanaya in dadkeyaga muslimiinta ah ee gobolka ohayo kunool inay helayaan loan ah oo fee base loan layiahdo oo aan manaha no zero interest a erterotrstlon oo lagu talagala dadka ganacsaada oo dhaqaalahaas lagu kubciyo marka dhamaanten dhammaan khyaartea daawanayso waxaan rabnaa inaad ogaataan dalmr tv barnaamih aad wanagsansoowada darteed had iyo jeera lasocotaan dalmar tv isbuuca hada nagu soo socda maalinta jimcaha waxaad kusoo dejisanaysaan telefishonada walairad android tv o tv-ga ksoo tv kstrodtara tv-g inaad kusoo dejisato layirad mataqaana dalmar tv caadi androd ga soo dasanayso saasna aad kaga daawan karto ty four televishonkeena ka baxay halkan magaalada ohyo ahyaarta dhammaan hadana waxaa rabaa inaan dib idinkusoo celiyo in aad dalmar tv telefoonka ka daawan kartid oo app dalmar tv ay leedahay appstore ka ksoo dsa hadd iphone isticmaalesaa waaad kala soo degaysaa apstoreka dalmar tvdalmar space tvaad qoresa waaa kusoo baxa logna oo gaduud iyo xidigta a hadii aad androidisticmaalamsida loo yaqaan smn ama galaxyga iyagoona waxaad kala soo degi kartaa saasoo kale dalmar tv ayaad kala soo degi kartaa waxaa toos noga daawanasaa ro dunida oo dhan sida spectrum aa oga daawataan ayaan anagana ugu jirnaa roc cabooladana waan soo gelanaa inshaalla bishan dhedeeda ayaan mataa ku tala jirna inaa soo gelno si aan umada aa oga kaabino meel kasta oo ay doonahaaan ina wax ka daadaan muhimkan waxa inaan idin soo kordhino waxa umada dant sa din sheegn horea waxaa hadda ka shaqeya barnaamij ah in mataaadadka dprmetofdvloment inay soo saartay barnaamij ah lon oo aan erontrs oolagu siina oon interest lahayn

sajayaad samesansaka ku imnakdiaa mar ayaark marka waxaanrabnaa website-ka in uu noqdo meesha umadda ay warka ka heli lahayd iyadoo af soomalina wan kusoo qoraynaa wararka maalinlaha ah ayaan ku bilaabana si news paper ahaan ayuna usoo baxaya somaly news baa layirada wuxuna kasoo baxayaa wadanka oo dhan website-ka ayaand ka dheehan kartaa websitekana dhowaan waan idiasoo qaybsanaynaa sida mataqaana dayactir ayaa ku socda hadda si qofka xataa qoraalka usoo qori karo dhamaan khiyaartana daawanaysa meel kasta aad joogtaan waxaan idinku soo dhaweyna dlmar tv waxaan rabna inaad markasta kasoo qaybgashaan <información> barnaamiyada dalmar tv inaga socna wisuaal aadnasoo weydin kartaan iyaaa waadnasoo weydinsaa waxaan iyaa sheegay in a ay soo baxayaan laba qof oo soomaali ah oo kasoo istaagaya weside barnaamijkaasna isna oo ummada ay mataqana representation usameynayaan xaflada waaweyn ayaa soo socda bisha labaatan iyo lixdeeda waxaa jirta xaflad weyn oo ka dhacaysa wesside oo dhammaan ay isugu imaanayaan dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan naami barnaamijka xaflada kusaabsan inshaalla waxay noosoo gudbini doonaan qabanqaabayaasha xaflada oo aan ku casubnay studioha dlmr tv a insha alla iyagana i rito mataaa saacadu marky tahay ant yo barka galabnimo ayaan barnaamijkaa soo dayn doona xaflada iyo waxa kusabantaha dhammaan khyaartaa daawanasa meel kasta aadjoogtaan waxaan rabnaa in aad dalmar tv unoqdo barnaamij matqaaa umadda dan ah qaybteena ingriiska ayaan insha la kusoo kordhin doona tababaro ayaa ku socda dhalinyaro yar yar a ayaa tababaro usocda tababaradaas markay dhameyaana insha allah waxaan kusoo gormi doonaa qayb ingriisa oo qeybta ingris kubaxda waxaa kale oo iyadana farxad inoo a in dowladeena soomaaliya wasiirka u inoosaay inuu inoo saxeixay in aan inagu dalmar tv aan hawada maraykanka ku dayno wararka dawladeena sharafta badan madaxweynaha iyo ra-sal wasaaraha iyo dhammaan dowladda soomaliya aad baan oga mahad celineynaa inagoo bahda dalmar t v ah iyo dhammaan ao ku hadlaya afka dadweynaha soomaaliyeed ee dalka maraykanka in ay dalmar tv soo daynayso mataqaanaye wararka iyo gaaabinta iyo dhaqanka iyo mataqaanay xaalada ka jirto wadanka wadankeena waxaad ogtihiin inuu dagaal kusoo jiray waqti badan dadkeegana ma dhaafto toban sana ma dhamaato ama shan sano ma dhamaato ama sanad ma dhamaa illaa dagaal bay galaan taasnawaay maalinba maalinta kasii dambe ay dhalinyaradena ogaanayaan in dagaalka uusan ahayn wax sii joogta ah oo dadkii ay hada inta magaalooyinka tageen ay ganacsi aadeen iyadana aada waxaa ku boorinaynaa barnaamijka dowlada xasan doctor xassan iyo ra-isal wasaaraha labadaba in ay talaabooyinka muhiimka ay qaadeen oo ahaa inay ku biiraan eastern african countrs oo dadka soomalia usoo hoynaya mataqana dhaqaalo iyo habdhaqan iyo horumar aada u wanaagsan dadka soomaalida saad ogtihiin waa dad fifircoon dhamaan meelkasta a jooga waba ina barnaamij kafastaan inaad rundi riska soomalia kabaxa iyo mosa inloo iibgeeyo wadanada arica ama loo bgeyo wadamada dibada yado la raaca standark ma wadanka jir dada halka adnaga dawnsaan waa studn dlmr tv e, waa nookulanti waan o wanaagsan salaamu alakum waraxmatullaahi wabarakaatu